wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland oo kaashanaysa shirkadda Talison Group Foundation iyo shirkadda Somgas ayaa waxay maanta si rasmi ah u daafuray mashruuc ballaaran oo qiimo dhimis lagu sameeyay 500 oo kun oo haamood oo nooca gaasta ah. mashruucani waxaa maalgeliyay hay'adda Talison Group Foundation. Ujeeddada mashruucani ayaa sidii shirkadda Somgas iyo hay'adda Talison Group Foundation iskaga kaashan lahaayeen badbaadinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufinta dhirta, isla markaasina taageero dhaqaale loogu fidin lahaa qoysaska danyarta ah aan iibsan karin haanta 6 kilogram iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, balse hadda loo fudaydiyey sidii ay uga iibsan lahaayeen uguna qayb qaataan badbaadinta deegaanka iyo joojinta isticmaalka dhuxusha. waxaana munaasibaddaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadda Talison Group Foundation iyo Somgas, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. waxaana ay dhammaantoodba soo dhaweeyeen mashruucani ballaadhan ee lagu fidinayo dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan haanta gaasta ah. waan ka mahadnaqayaa hay'adda Somgas, maxaa shirkadda Somgas iyo Talison Foundation Group, oo Talison Group Foundation miya la yidhahda, sidaan isu daba mariyey ka raalli ahaada. waxaan un ku darayaa anigu waxa siday u sheegeen wasaaradda maaliyadda wax ka soo gashaa qaybta cashuur dhaafka, taasoo ah benefit dadweynaha ay wasaaradda maaliyaddu ku celiso si ay u dhiirigeliso isticmaalka gaasta. waan xasuustaa wasaaradda maaliyadda DG ka ahaa sanadkii 2013-kii, iyadoo ay wasaaraddu ku wareersan tahay maxaa la yidhaahdaa gaastan maxaa laga yeelaa oo dadkuna leeyihiin ay ganacsataduna soo dejisayna Somgas laftigeeda ahayd, oo wasaaradda deegaanka warqad ka soo qortay oo markaa sharci aan u oolin cashuurta lagaga dhaafo, laakiin ay wasaaraddu soo codsatay in la tixgeliyo. baashi markaan sidii eegnay wasaarad ahaan waanu ogolaanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, dabadeedna dekreto wasaaradeed baan cashuurta kaga dhaafnay. barnaamijkan Somgas ee iminka halkan lagu soo bandhigay iyo qiimo dhimistiisu runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, wax weynna ka tari doona deegaanka. waxaan runtii jeclaan lahaa oo aan hadalka intiisii kale waa la yidhi laba kelmadood un baan qolada Talison ama Somgasna talahaan soo jeedin lahaa. guud ahaan horta intaa marka aan in yar ka horeysiyo bahalka kani, dadkeennu runtii waxay kuma baraarugsanaa dhuxusha waxa laga soo gubaa geedka, laakiin dadku waxay moodayaan geedka weyn oo kaliya in la gubo. geedka weyn oo kaliya lama gubo, waxaa la gubaa ciidda, jilabka, cawska, waxaas oo dhanba hal mar iyo cayayaanka xayawaanka Ilaahay ku dhex abuuray oo dhan waa la gubaa. marka khasaare aad iyo aad u ballaadhan oo noole iyo dhirtiiba leh ayaa runtii halkaa ku jira. taa dadku inay ku baraarugsanaadaba fiican, waa khasaare aad u weyn oo runtii waxay dawo ka tahay arrintani, khasaare aad u weyn oo soo gaadhaya deegaankeenii. gaastu aad bay u bedeshay dalka, deegaankiisana aad bay wax uga qabatay. kaymihii sii baaba'ayay baa noo soo noqday. miyiga markaad iminka marayso waxaad arkaysaa kaymo badan oo sii baaba'ayay iminka soo noqonaya. waxaana u soo noqonayaan dhuxushii badnayd ee laga shidaya baa laga gubay. horta Somgas iyo Talisonba way mahadsan yihiin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inay runtii hanti badanna geliseen. wasaaradda deegaankuna waxay leedahay iyada waxay ahayd in la siiyo maxay tahay bilo dahaba, waayo haddaana iyadu ka howlgelin waana iyadu inala shaqayn oo aanay kooxahayagii ka shaqaynaya deegaankan aana iyadu nahagayn ama markaanu idhaahno waxa ha la qabto aanay isu soo kaaya taagayn wax badanoo ay maanta haysanana maynaan haysanayn. waxaa maanta wax lagu faano ah oo dowladdu guud ahaan bay inay ku faanto ah in consumer behaviorkiina uu sare u kacay oo 30 kun oo mitirigtan aynu afka ku hayno, ganacsatadii kale ee Talison aan ahayna ay ku daydeen oo maanta 3 ama 4 dhibood oo LPG ba barbara mid waliba uu ku maalgelinaya $1,000,000. taasi waxay kordhin doontaa hadhow macroeconomiga wadanka iyo dhaqaale korkiisa
معنا مركان لا سلسلات بمان تروح لنتي آدي آد بانو كفر حسن إن سلسلة ويني مان تا ينروح لنتي أو فهم ويني وخد عي حاجة برايف سكتر كنا أو أي قيمة دبس وين السمايين روح يك جل حسن إن أي إن يضط كبران فهنسيان جل عسوا ذا فديان إن يفهم وين أو دارا ذا إن كاس السمايين قول وين بينو تشوجنا مان تروح نو تشوجنا ميت كاميرا هورهاس يسينو دكان كانوا بتبعدين إني تلسوم جروب فونديشن waxay u aasaasan tahay in ka qayb qaadato in la qurxiyo oo la wanaajiyo nolosha bulshadeena sidoo kale qayb laga noqdo hor u kaca dhaqaale iyo dhaqan dhaqaale bulshadeena tan maanta aanu joognana taasi qayb ka tahay dagaankuna waa waxyaalaha dhaqaalaha wadanka iyo bulshada nolosheeda wax ka bedeli kara sida awgeed maadaama aanu aasaasanahay arrimahaas sumgaas markay noo soo bandhigeen mashruucan oo ah dadka danyarta ah ee aan jeebka badan lahayn ee iibsigooda awoodeed u yar yahay in laga taageero gaas inay isticmaalaan si ay deegaanka u badbaadiyaan qofka jeebkiisa wanaagsan uu soo iibsan karaa oo isticmaali karaa waxa weeye culays kuma hayso laakiin qof markuu jeebkiisa yar yahay waxa noloshiisu waxa kale leedahay priority way kala horeysa way kala muhiimsan tahay waxa laga yaabaa inay u muhiimsan tahay inuu cuno laakiin wuxuu wax ku cunayay waxa ugu fudud halka ugu fudud buu wax ka soo qaadanayaa marka haduu dhuxul yar heli karo jaqafay yar soo siiso kun shilin ama wax ugu fudud marka dadka in la baro deegaankiina si uu badbaado iyagiina ay farsamadii u bartaan culays badan ay uga badbaadaan waxay ka mid tahay mas'uuliyadkeena saaran anaga gudanayna marka mas'uuliyadda naga saaran bulshadeeyada waxaan isla qaadanay sumgaas in aanu dadkaas jeebka yar leh ee bulshadeena ka mid ah laga taageero inay helaan oo isticmaalaan gaasta ee ujeedada aanu ka leenahay halkan waxa weeyaan intan imkaanu bixina 5000 inay badbaadiso 5 qunay qoys bisha wax isticmaali jireen 6 geed mid walba isticmaalay mid walba 6 geed ayuu isticmaalay ku dhufo 5000 tirada soo baxaysa bisha ku dhufo sanadka ku dhufo inta badbaadiso wad arkaysa geedka inta ku baxayna waa kaagaas imuu ka sheegayay soo runtii dhirtuna dawaatayna ku noolahay waa taa xoolaheena iyo nafteena iyo caafimaadkeena iyo hawadeena neefsanaynaaba ay ku jirto waxaanu u wadnaa xaqiiqatan markaanu eegnay intan oo qura iyo intan soo fulinay qura maahay markaanu qiyaasnay mustaqbalka waxaanu qiyaasnay inay imika diyaar yihiin 100 kun oo qoys qiyaastii taasoo maanta xafladan aanu ugu tala galay inaa lagu dhirigeliyo lagana qayb qaato cid kasta oo markaa ma garanaysa ka qayb qaadan karta sida banka adduunka IMF-ka iyo muxuu ahaay banka afrikada ee marka horumarinta afrika dhamaan intuba deewadkan way ka qayb galaan inuu dhaydheefsanana xaq weyn ugu leenahay dadka danyarta baan ugu tala galay mashruucan intaasina wayna danyarta arkaan ay hawshada ka qabtaan oo sameeyaan hawsha ujeedada kale leen waxa weeyaan hawshan u sii aragnay gaasta marka dhuxusha liibsanayo jaqafa loo iibsada gadbad yar baa liibsada habkaas loo iibsada dadkii deetana uma suurta gelisay oo gaas si jecel isticmaalaan ina caafimaadkeeda gaasta garanayaan degdegeeda garanayaan nadaafadeeda ay garanayaan haddana dadka waxa ka soo horjooga soo gelitaanka lagu soo geliyo gaasta qiimaha qaaliga haanta haanta weyna iyo haanta yar ee 6 kilo qaada labadaba dadka midna ma soo geli karaan labadaba waa ina laga taageeraa dadkii heerkii marka maanta taayibsada
يلبي أفرت كان سهل لنا ما تقوي لا تنكي بس إذا بشر إن شاء الله تعالى سيدا في عن وسود ذلك دون يب كذا يردت كان الكل يرجلين إنه واحد نرتين إنه بشي إنه نحشي وحكير نحشي قيمة هذه أنا كوردين كويب سودان بالوالبا مركي هانت سوء الشدان هانتو كرنا ما تدو بوحنتا 8 دولار كويب سودان وكليا نحشي لهالك مرة يسوي نوغن هاي مات لباقة بو نحلو حشيش ويرك استمالي استحبو نحلو استمالي حشيشة أو دلكينو كوكو بير نباتنا دلكينو كوا تانو حلقا اللامر هاتو بشي استمالو إنا اللبا إنا المديفنو نقطة حروتي دادكي عفمات كو حدو نوغا يكتو واحا حسود مدان سيدا اي مانتا شركة دهيني أما قانا عسدت دهيني اي روتي سوحل قامين iyaga ku doodo qayb weyn ay ka qaateen maanta markaatina waxaynu wada fadhinaa shirkada aynu maanta Telecom group iyo Samgas oo maanta iyagu wada jooga oo isku wada group ah oo maanta aynu halkan ku soo bandhigayno 5000 oo xabadood oo gaas ah oo markii hore qiimuhu inta ahaa 24 macaamarkad ku darta qarabka maanta 22 la siinayo halkaas waxa ku tusaysa in dad badan ay gaareys marka tirada 5000 xabadood 5000 qoys ku darbi bal waxad ku darbisa ee qoyski bal lix ka soo qaad taa 3000 3000 qof bay gaadhay sideed u gaaris waxa xusud madana kale maanta girgariyo oo la fariisan jiray luxuxda lagu dib jiray de maanta waa lagu dibaya waxa lagu dibaya maanta taa gaaban gambarkii baad haysataa halkaas aad fariisaneysa iyada ka jaban maanta luxush bacda luxusha iyada maanta ka jaban أما داسد البحوشة يضع كشمة، ما حد هلك أبد بادس، مركب أدمان تجيب ستان واحد بد بادين إنسان، هلك يقيس به، مركب يقول يريهين شن جد بيت بد بادني، هلك يقيس به، ما أنت شن جد بيت نو بد بادني، والله جهاد لي كلية هلك الدنيا دوم الله يسوى والله جهاد لي هلك إنه كنمي والله جهاد لي